war kasoo baxay guddiga doorashooyinka e heer federaal ayaa waxaay ugu baaqeen madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qorqoor inuu soo dhameystiro laba xubnood ee ka dhiman doorashada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay galmudug qoraalkan kasoo baxay xafiiska guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxay madaxweynaha maamul goboleedka galmudug qorqoor ugu baaqeen inuu soo dhameystiro doorashada labada kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk uga harsan maamulkaasi galmudug ayaa ah maamulka keliya ee doorashada aqalka sare aan wili dhammaystirin xubnaha guddiga ayaa ugu baaqay sidoo kale in ay ilaaliyaan qoondada haweenka ee boqolkiiba soddon ah ee golayaasha dowladda waxay si weyn ugu mahadceliyeen maamulka jubbaland oo dhammaystiray doorashada aqalka sare islamarkaana hubiyey qoondada haweenka ugu dambeyn guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar garow xoogan ugu jiraan hirgelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka oo dhowaan la filayo in ay bilaabato marka si gaara loo eego maamulka galmudug ayaa xaalado kala dugan wajahaya iyadoo labada kursi ee ka harsan maamulkaasi ay isku haystaan rag saameyn ku leh siyaasadda dalka cabduqaadir maxamed wararka s b t v muqdisho